kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka todobaadkan dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaan ku sii anbaqaadi doonaa wareysigii aan la yeeshay agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka Cabdisamad Saad Xasan. Agaasimuhu waxa uu ka warramayaa in ay sameeyaan kormeerto joogto ah oo ay ku ogaanayaan arrimaha xuquuqul insaanka. Komishanku wuxuu kormeer joogto ah ku sameeyaa xaafadaha barakacayaasha ah oo iyaga xaaladoodu uu mar walba ka warhayo ka sameeyo warbixino sida xaaladda biyaha, xaaladda nabadda mashquulatiga deegaanada xaafadaha barakacayaasha, xaaladooda caafimaad, xaaladooda waxbarasho iyo tacadiyada ka dhaca weliba u badan tacadiyada GDP-ga oo ka dhaca xaafadaha barakacayaasha. Sidoo kale komishanku wuxuu mar walba sameeyaa udoodiso isagoo u doodaya oo maxalliga u hadlaya dadka nugul, khaasatan dumarka, caruurta, dadka naafada, dadka qaba xanuunada HIV iska la nool, dadka minoritieska oo runtii ah dad nugul oo mar walba loo baahan yahay xaaladahooda in laga warhayo oo ku sameeyo kormeer oo u doodo xeerarkooda oo mar walba maxaa laga gacanta ku haya. Haddii tusaale soo qaadano sida xeerka ugu dambeeyay, xeerka kufsiga oo imika golaha guurtida horyaala oo komishanku ka sameeyey kulamo badan sida xeerkaas uu noqon lahaa xeer anfaca bulshada guud ahaan oo dhammaystiran oo dhan walba waafaqaya dastuurkii iyo sharcada Islaamka. Agaasimuhu waxa uu sharaxaad ka bixinayaa in ay dib u eegis iyo la socodba ku sameeyaan shuruucda dalka u yaala iyo kuwa la sameynayaba. Komishanku waxa kale uu sameeyaa dib u eegiso xeerarka dalka jira iyo kuwa la daraafgareynaya ama maxaa la yiraahdaa weli la ansixinba oo dib ugu eegayo inay waafaqsan yihiin hannaanka iyo standardskii xuquuqaadka caalamiga ama shuruucda caalamiga sida uu dastuurkeennu aqoonsan yahay qodobkiisa toddobaad oo oranaya in Soomaaliland ay aqoonsan tahay ixtiraamaysana qodobada iyo qawaaniinta caalamiga ah arrimaha xuquuqul insaanka. Agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamad Saad waxa uu sheegay inay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah oo ay dadka ku baraarujinayaan in aanay sameynin tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Sidoo kale komishanku waxa uu sameeyaa barnaamijyo wacyigelineed sida barnaamijka ay maanta ku jirto oo kale oo bulshada lagu wacyigelinayo xuquuqaadka ay leeyihiin iyo mas-uuliyadka saaran oo mara warbaahinaha kala duwan sida kan radio Hargeysa maanta joogno. Komishanku wuxuu sameeyaa tababaro la tababarayo hay-adaha sharci fulinta sida biliiska, xeerlaalinta, garsoorka, ciidamada iskuugta iyo hay-adaha kaleba sida ay bulshada ay u adeegayaan u ilaalin lahaayeen xuquuqaadkooda. Wuxuu ka qayb qaataa tababarada ciidamada biliiska ee ku jira Madeira iskuulka tababarka Madeira. Wuxuu sameeyaa qaar kala duwan, wuxuu tababaraa saxaafadda nafteeda oo uu qabto kulamo iyo tababaro lagu barayo iyaga naftooda xuquuqaadka bulshadu ay leedahay iyo qaabka ay u baahin lahaayeen iyo weliba wada shaqaynta saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta sidii laysugu soo dhaweyn lahaa. Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamad Saad waxa uu sheegay in ay sameeyaan saddexdii biloodba mar shirar lagaga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka oo dib loogu eegayo waxyaabihii dhacay. Komishanku wuxuu sameeyaa kulamo saddex biloodla ah oo uu qabto dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka, hay-adaha dowladda, ururada maxalliga, ururada caalamiga, hay-adaha UN-ka iyo bulshada nafteeda si looga wada qayb qaato oo maxaa la yidhaahdaa saddexdii bilood arrimaha taagan ama xaaladaha taagan saddex bilood oo kastaaba ay bulshadaasi ama daneeyayaasha kala duwani uga hadlaan kadibna laga soo saaro go'aamo xuquuqul insaanka.
ugu dambeyn agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka Cabdisamad Saad waxa uu sheegay in ay soo saaraan sanadkiiba mar warbixin ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka sanadkii dabayaaqadii komishanku wuxuu sameeyaa warbixin sanadeed koobsanaysa arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka oo dhan sidoo kale wuxuu sameeyaa kormeerro la xiriira arrimaha xuquuqada aasaasiga ah sida waxbarashada caafimaadka shaqaalaha iyo xuquuqadooda wuxuu ka soo saaraa warbixin la xidhiidha kormeerka kadib marka koowaad wuxuu u gudbiyaa wixii carqaladaah ee ka jira hay'addii ama shaqadii ama wasaaraddii ay shaqadeeda koowaad ahayd inay wax ka qabato ee fulinaysay adeegga bulsho kadibna wuxuu la wadaagaa sanadkana marka la warbixin sanadeedkana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha sharci dejinta komishanka waxaa intaa u barbar socda oo shaqada joogtada kamid ah waxaa la yiraahdo inuu mar walba si joogta ah ula socdo cabashooyinka arrimaha xuquuqul insaan ee kala duwan komishanka waxaa soo gaara oo mar walba yimaada bulsho kala duwan oo ka cabanaysa arrimaha xuquuqul insaanka marka wuxuu qaadaa tallaabooyin kala duwan sida inuu baaris sameeyo oo uu baaro inuu dhexdhexaadi sameeyo haddii kiisku uu dhigmo inuu u gudbiyo hay'adaha kale oo uu sameeyo waxa la yidhaahdo referral oo mar walba maxaa la yidhaahdaayay si joogta komishanku soo gaara marka komishanku wuxuu si maalinle ah u qabtaa u sameeyaa kormeer iyo cabashooyin ka dhala arrimaha xuquuqul insaanka mar walbana wuxuu u hawlan yahay oo ugu jira maxaa la yidhaahdaa qaranka u qaabilsan yahay sidii loo kor joogtayn lahaa arrimaha xuquuqul insaanka marka hawl maalmeedkiisu waa mid joogta oo ah ilaalinta iyo kor u qaadida arrimaha xuquuqul insaanka shaqada ugu weyn ee komishanku ma aha inuu bixiyo isagu cunto ma bixiyo lacag ma bixiyo hoy ma dhiso laakiin shaqadiisu waxa weeye khaladka ah laga daayay bulshada tacadilaasa dhacay muxuu u dhacay iyo inuu talo soo jeedimo kala duwan ka siiyo hay'adaha kala duwan qaranka qaabkii loo sixi lahaa sidii loo wanaajin lahaa arrimaha xuquuqul insaanka marka qodobka ugu weyni waa kaas inuu daba socdo oo mar walba toosiyo oo uu hage u noqdo shaqo kasta oo ama xuquuq kasta oo ay bulshadu leedahay todobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeenii xuquuqul insaanka intaas ayaynu ku soo koobi doonaa waa farsamadii iyo habeyntii isku dubaridkii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur tan iyo intuni barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo